haddii kale waxa iska noqonaysa guddidana go'aanka iska leeday oo guddidaasi ciday iska qaadato oo ay noqotay in ciddaas ay soo baxayso warinteedana caban inteeda hadhu oran waa la reebay ogaan baa la reebay waa la iga tagay kana dhacintan lagu oran waa maanta horta sax wax egar yaqan mubaarak ar maalintii shalay ahayd guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland waxay soo saareen go'aanno ay u dirayaan ururada siyaasadda hadda isdiiwaangeliyay muddo 5-4 cisha bal guddigaasi bal shuruucda ay ku shaqeyso iyo hanaanka looga baahan yahay waqtigan inay ku hawlgashaan maxaa u yahay shaqeyn horta run ahaantii de guddidan waa guddi imika sharciya oo baarlamaanku ansixiyay xeer baa ka sheegay oo waa guddi sharciya go'aamada soo saaran waa sharci weeyaan laakiin runtii waxay ahayd actionka koowaad ee qaadeen waxay ahayd inuu noqdo inay hoota xeerkan wax ka bedelaan xeerkan xeer fuudinka ku shaqeynayaan wuxuu ka sheekeynayaa golaha deegaanka ka sheekeynaya hal qodob oo kaliya kama sheekeynayo dhammaan faqaraadkiisa oo dhan qodobkaad aragtaaba intiisa badan golaha deegaanka ka sheekeynaya oo wuxuu leeyahay golaha deegaanka marka horta inay golaha deegaanka meesha ka saaraan maadaama aanu jirin oo xoorkii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo oo la waafajiyo shaqadooda horta waa qodobkooda u baahan yahay ka horta waa inu marka hore ay ku kacaan baa muhiima sababtoo xeer waa lagu kala baxa system lagu kala baxa qodobkii labaad ee aanu arkay runtii iyagana ay ka shaqeeyeen wax weeyaan qodobkan runtii ah tusaale ahaan oo kale marka imika ay 5-4 casho dhammaadaan waxaa furmaya 6 bilood oo howlgelin ah oo ururada haddana howlo loo dirayo kadib baa haddana lasii kala saaraya kala saarisdaa dambe iyagu kala saareen ururada habraacya ma laha waana mashkuladu bartay fadhido aan ku warrame sababtoo doorkii hore wayn xasuusanaa 1000 qof baa la yidhi gobolkasta ha keeno oo hala soo joojiyo gobol kasta 1000 qofsaa loo tirinaya way kala duwanaayeen qaar lama tirin qaar si guud baa loo tiriyey qaarba sibay ahaayeen marka sheekadu noocaa noqotay ee dee iska habacsanaanta ay noqotana waxaa meesha ka baxsa cadaaladii marka waxa loo baahanyay qaabkay ku kala saarayaan ururadan ay ku kala saarayaan si ay ururadan ugu gudbaan doorasho toos ah waxaa la rabaa inay habraacyo sax u sameeyaan oo waa inay transparent noqoto inay caddahay waa inaan ogahay maanta haddii ururkaygu soo bixi waayey oo uu gudbi waayey inuu doorasho toos ka qayb galo sababta ku waayey waa inaan garanayo waa la yiraahdaa 1, 2, iyo 3 baad weey ayaanad keensan oo aad ku weyday muxuu ahaa inaad ku soo baxdo waa inaan ogahay laakiinse go'aanku hadduu iskala yaalo guddida oo guddida go'aanka iska qaadanayso inaga xeerka fuudinka wuxuu sheegayaa salaamka 3 shardi buu sheegayaa in laga rabo macaa stageka labaad kala saarista waa inay 1000 qof ay soo keenaan waa inay shirweyne qabsadaan waa inay xeerkii keenaan saddexdaa haddii aan keeno dhammaanna way wada keenayaan maxaa lagu sii kala saarayaa guddidan maxay ku sii kala xulayaan sidee u kala xulayaan maxay raacayaan kriteriyada la oranay kana wana kana tuna kana tiri maxay tahay waxaas waa inay caddaadaan haddii kale waxa iska noqonaysaa guddidana go'aanka iska leeday oo guddidaasi ciday iska qaadato oon dee ay noqotay in ciddaas ay soo baxayso haddii guddidu yeelato go'aankana waxa iyadana ka sii dambeynayaa dee xukuumaddii magacaawday ee meeshan keentay ayaa iyadana noqonaysa inay meeshiina ku jirayso taalafdigeedu meesha ku jiraysa sababtoo iyada dadkan magacaawday marka qofkaad magacaawday dee go'aanku qaadanayo qaybad ka noqonaysa marka halka waxaa ka baxaya cadaalad iyo sinaantii ina ururadu sinaadaan waxaan runtii qabaa ururadan hadda tartamaya ninka saleey waan tartamaya waxaan leeyahay anigu warinteedana caban inteeda hadhu oran waa la reebay ogaan baa la reebay waa la iga tagay kana dhacintan lagu oran waa maanta horta sax wax maanta sistamka la saxo xeerka la saxo xeerka lagu qoro sistam saxo lagu kala baxayo haddeenan sistamka hagaajin waxbayno ma hagaagayaan maanta waxaanu ka cabanaynaa waa xisbiyan leena waxaan leenaa xisbiyadan dalka jira qabiil bay noqdeen dad baa iska haysta shadad baa lagu sitaa in muxuu ahaay dimuqraad kama jirto waxaasanu ka cabanaynaa kuwan hadda soo socda ma dhaaman su-aasha iswaydiiyey kuwan iminka soo socda aynu arkaynaa taa ma dhaaman waa maya sababtu maxay tahaynaa sababtu waxaanu waxa loo baahanyay sistam ayaa loo baahanyay meeshan maaha inuu shaqsi intaynu qaadna mid kale ku bedelo looma baahna waxba ismay bedelin waxaan u baa halku wuxuu yahay war sistamka aynu samayno xeerka fuudhinka dib ha loo eego ha la saxo sistam saxa aynu sameyno iyo standard saxa ururada ha loo sameeyo ururadii si ay u noqdo urur runtii dhexdooda lagu tartami karo qof kasta soo geli karo madaxweyne guddoomiye ka noqon karo oonu qofku dee iska noqonayo inuu qof iska dhex fadhiya meesha sistamkii arrintaas sameyla aynu samayno laakiinse ururayn iska furnay ha la tartamo kadibna cid baa soo baxaysa daadar waa halkii horun weeye wax badanoo soo faaideynaa khasaare mooyaane bal khasaare dhici karta inuu nagu soo kordhaba marka halka dibaa loo egaan lahay ugu dambeyn garyaqan mubaarak ar maxkamadda sare ee Soomaaliland waxay kala qaaday doorashadii
ururadu waxa ay ku soo saartay bayaankeedaas ama go'aankeedaasi doorasho toos ah inay geli doonaan. Doorasho toos ah maxay tahay? Maadaama waa in dad badani ba faham dheeraad ah aanay ka haysan doorashadan tooska ay geliyaan ururada maadaama la kala qaaday doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii. Doorashada tooska macnaheedu waxa weeyaan markay guddidan kala saarto ururada kuway soo saarto iyo xisbiyadii hore u jira saddexda ahaa ayaa tartan wada galaya. Qofka muwaadinka xaq wuxuu yeelanayaa ururka iyo xisbigu doona inuu doorto oo toos uu doorto ururada ururkaasaan doortay xisbigaasaan doortay kuwa markaa soo baxa ee ugu sarreysa ugu sarreeya ayaa la oranaya way soo baxeen. Marka macnuhu waxa in qofka wuxuu codeynayaa si toosa. Haddaba markaan arrintan ka hadlayno waa halkan la socdaa xeerkeedii ma yaalla. su'aasha muhiimka waa kaa doorasho toos imika saddex doorasho aanu qabanaa doorashada golaha wakiilada golaha deegaanka iyo madaxweynuhu saddexduba waxay leeyihin xeer ka hadlaya xeerka 91 la yiraahda afar cutub ka koobayay afarta cutub mid diiwaangelintu ka sheekeeya saddexda kale mid kasta doorasho gaar u ka sheekeynaya doorashada deegaanka in cutub ka sheekeynaya oo faahfaahinaya bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ilaa tirinta ugu dambeysa ilaa ku dhawaaqida ayuu ka sheekeynaya kanta madaxweynuhu waa lamid tawakiiladu waa lamid maxaa loo baahan yahay kaamid lamida oo loo sameeyo doorashada tooska ururada marka taa la sameeyo ayuunbaa la oran karaa doorasho toosa la geli karaa inta ka horeysa ma geli karo xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga ee c b a t v hargeysa